maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ka qayb galay xaflad lagu wareejinayo ciidanka maamulka Westland oo lagu biirinayo ciidanka xoogga dalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleed Kirshabeel iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay tageen deegaanka Farmajabaale oo halkaas eed bar control lagu qaadi jiray cashuuraha maamulka Westland. Ciidanka la soo wareejiyay ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeel. waxaan waayidkuna aan markhaati ka timi maalma dhow oo aan dheerayn oo bidii agagaarkeed dadka meeshaan isugu yimid qaarna wuxuu sheeganaya maamul la yidhaahdo Westland State, qaarna wuxuu sheeganaya maamul la yidhaahdo Hirshabeelle. isma ogolayn dadkaas, dad isogol ma ahayn, waayo labada maamul oo ay sheeganayaan isdiiday kala sheeganayaan. waxaan rabaa inaan u mahad celino cidda isu keentay maanta inay meeshaan wada fadhiistaan oo ay isku mas-uuliyadi yeeshaan oo isku meel ay isu wada jiritaan. cidda ka soo baxaysaan rabaanaan maanta celino. waxaan u horreeya xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeel ee barnaamijkan muddada dheer ku joogay meeshaan. soo dhawayntan xalfadan sharafta leh oo meesha lagu qabtay waa mid lagu midaynaya gobolka Hiiraan. annaga shan sana iyo qadaadiic ayaa gees u taagnay oo niskaan isu abaabulnay oo cadowga la dagaalamaynay. marka cadaalad darada iyo waxa waaye dhibaatooyinka ka jira soomaaliya aan adagnay inaan isku tashanna ayaa go-aan ku qaadanay. shantaas sana iyo annaga milatari ahaan dowladda Soomaaliyeed waxaan ka qaadan doonaa qaybta aan ku leenahay waajibaadka. waajibaadka dhan oo xoog badan waxa ku dhacaya dowlad goboleedka Hirshabeel iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. waa mahadsanyihiin raggii ciidanka amnigaa soo hayay, waa mahadsanyihiin raggii hantidooda u huray, waa mahadsanyihiin raggii naftooda isku soo huray, waa mahadsanyihiin raggii cadowga iska qaaday. Dr. Maxamed Cabdiwaaxid iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoonka baarlamaanka iyo madaxda kale ee mataqaanaa ee dalka Soomaaliya ma u sheegayaa anoo weliba u sii maraya ka codsanaya guddoomiyaha gobolka, guddoomiyihii ka codsanaya in milishiyadaas ay midoobeen ay midoobi doonaan khilaafkii reer Hiiraan oo maanta dhamaaday ayaan aaminsanahay. sababtuna waxay tahay nimankii ayuun dowlad Soomaaliyeed kaashanayn, maamul Hiiraan aan kaashanayn, reer Hiiraan intooda kale aan kaashanayn, cadowgii aniga aan ogeyn oo ka warqabnay oo midna jigjiga ka soo baxayay, midna oo dabda ku dhex jiray, midna jigjiga ka soo baxaya, midna dabda ku dhex jira oo xoolahooda iyo dadkooda iyo deegaankooda dhibaatadii aniga aan ka warqabay ku ahay laftooda iyo maalkooda iyo isi saartay ilaahay ina kala saartay ka xumeeyey kadibna Hiiraan ku keenay oo maan celinaynaa guleystaan leynahay reer Hiiraanna wax weyn maantay farsamadii aad wax ku qoyteen inay iga dayan doonaan adinkaa guuto kasta inay horumarin doonaa, urur kastaan inay horumarin doonaa, koox kastaan inay horumarin doonaa si farsamadii aad wax ku qorayseen ay iniga faa'iidaysato oo Hiiraan inteeda kale wax ku qoyaan. maxamed toone cilaa maxamed daacad wararka telefishinka star beledweyne.